runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan helo dhalinyaro de faa'iideysanaysa oo wax baranaysa oo dee aad bay markii ugu horreysay inanba ay yimi waxaan bilaashka uga dhigay ba runtii aniga inkastoo dee lacag ugu joogto oo nin injineer uu joogo aan kiiniya ka keenay oo bugaa keenay everything curriculumkii dhammaan soo qaaday marka qolkii ama jaranjaradii waxa u baahantay in loo sameeyo laambad uu qofkii ka maamuli karay halka hoose in soo dego haddana halka hoose ka baktiin maayo Charge controller is the one that connects everything. It's connected in the charge controller. Then thereafter, we are going to connect our batteries. The main function of the battery is to store charge that has been already converted from the light energy to electrical energy. What are lamba di oino shidei sa? Lamba di oino shidei misa? Battery oh somari ya battery ga inverter ka. muxuu ahaayey charge controlka dan lightkii baan isticmaalayna waxa qaadanaysaa dabkii buu caadi u shidmay marka qaybtan farsamada gaar ahaan waxaan ugu talagalay waqtigii baan u kala duunay ardaydu xis caadi qaataan laakiin qaybaha kale marka dibada naga imanaya ardayda isku jaamacada ka imanaya iyo dadkan kale localka ayaga waxaan in goor hore kale subaxii marka farsamada 6:30 ayay imaadaan ilaa 6:00 barka ayay imaadaan ilaa 8:00 barka kulanti wacan oo wanaagsan waxaanu saaka soo booqanay dugsiga Andalus qaybtiisa farsamada gacanta Soomaaliland 2030 sano cabashada ugu bilaabanay dhinaca waxbarashada ka taagan ayaa ah in waxa lagu barto dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha ay yihiin aqoon aan inta badan ka turjumayn baahida suuqa taala taasi bedelkeeda dad badan waxa jira dad badan oo ajaanib ah oo ku shaqeeya farsamada gacanta oo dalka gudihiisa ka shaqeeya kumanaan iyo kumanaan sanadba sanadka ka dambeeya ka qalin jabiya jaamacadaha kala duwan ee Soomaalilandna waa bilaa amal haddaba waxa dhinacyiga taagan Ismaaciil Odowaa oo ah asaasaha dugsigan Andalus maantana waxaynu joognaa qaybtiisa farsamada gacanta Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa dadkii dugsiga farsamada gacanta ee Burco dowladdi Soomaaliya waqtiga la isku oran jiray ka baxay bal Ismaaciil baa ina geyn doona qaybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay gaar ahaan qaybta farsamada gacanta Ismaaciil soo dhawow ugu horeyn bal dugsiga farsamada gacanta ayaa halkan ka hirgelisay Hargeysa baahi weyn loo qabo bal nooga waran ugu guud ahaan dugsiga iyo qaybuhu ka kooban yahay baa mahadsantihiin booqashadaan soo booqateen marka hadaan idinka warramo iskuulka Andalus School ama iskuul Ispaanelahno waxay isugu jiraa qaybo kulli kala duwan oo ilaa KG baan horta wadnaa ilaa secondary iyo qaybta farsamada gacanta section ka farsamada gacanta aan ku darnay really baahi darteed oo dalka taala oo de keentay anigu waxaan ahaa ardaydi markaa iskuulaadkii farsamada gacanta ka baxay sanadkii 70-aadkii gaar ahaan iskuulkii farsamada gacanta ee Burcaan ka baxay marka waxaan garanayaa kulli baahida ay leedahay farsamadu ama faa'iidada ay leedahay iyo inay dalka ka maqan tahay waxaan kaloo arkay caruurta ama ardayda markay iskuulaad ka baxaan ama jaamacadaha ka baxaan meel qabteen inay jirin ba ay imaan noqoto inay badda ku daataan iyo inay dad suuqun istaagtaagaan iyagoo wax yar oo fudud oo farsamo ay bartaan ay noloshooda iyo nolosha dadkooda iyo dalkooda ay wax ka tari lahayd taasa markaa aniga igu kaliftay markaan iskuulkan aasaasay hadafkaygu halba ahaa hadafku wuxuu ahaa inaan muxuu ahaa iskuulkaas ka dilaaciyo ardaydu markay ka baxaan intermediate ama iskuulka primary high primary ka baxaan iskuulka dhexe ka baxaan foomna markay gelayaan inaan u gudbiyo oo u jeexo ama u duwo qaybtii farsamada gacanta oo ahaydna sida anaga lafteeda nolo Soomaaliyeed nolo soo ababiyay markaanu ka baxnay eelirkii waxaanu galay markaa iskuulaadka farsamada gacanta oo markaanu aqoontii farsamada ku baranay taasa markaa igu kaliftay baahida dalka taalla markaan arkay inaan markaa hirgeliyo iskuulkan runtii waqti badan iyo adduun badanna aan runtii geliyay cidna aanan waxba weydiin arday ilaa hadda wax ka baranaysana qof keliya qaar baa jira jaamacada kiima Hargeysa oo electrical engineering ah oo fara badan qaar waanu siinay shahaadooyinkii qaar imankay joogaan waan inoo soo diran ardaydan hadda kulli aragtay baahida ay qabaan inay ka heli karaan iskuulkan taasaan markaa ardaydaas iyaga laftooda u ogolaanay ilaa haddana waxaa kaloo jira qaybo kale iyaguna loo kala oo iyaguna wax barta
ardaydu waa caadi iyagu markay ka yihiin 8 ayaan u bilownaa 8 up to secondary intay noqonayaan marka ayagoo lagu tala galay si hadhow markay ka baxaan meesha ayagoo aqoon leh oo ay u raacsantay tii qalinka tii gacantu noo raacsantay inay marka shaqo tagaan haddana waa ku faa'iideen qaar kood ee taasan marka iskuulka inta soo qayb isku jira qayb local caadi ah way isagay yimaadaan ayagu marka qaybtan farsamo gaar ahaan waxaan ugu tala galay waqtigii baan u kala duunay ardaydu xis caadi qaataan laakiin qaybaha kale marka dibada naga yimaanaya ardayda isku jaamacada ka yimaanaya iyo dadkan kale localka ayaga waxaan inda goor hore kale subaxi marka farsamada 6:30 ayay yimaadaan ilaa 6:00 barka ayay yimaadaan ilaa 8:00 barka meelahaas aan ugu tala galay marka inay qaataan waxbarashadaas runtii aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan helo dhalinyaro de faa'iideysanaysa oo waxbaranaysa oo de aad bay markii ugu horreysay inanba ay yimi waxaan bilaashka uga dhigay baa runtii aniga inkastoo de lacag ugu joogto oo nin injineer uu joogo aan Kenya ka keenay oo buugaag keenay everything curriculum-kii dhammaan soo qaaday ardayda ugu tala galay laakiin material code dhan aan jeebkayga ka iibiyay inanba wax iga yimi bari I think already soo kaasoo maxaa haa de dhammaystay shahaadisina uu qaatay wuxuu ugu waxaan ka imaaday ka timaada baan ilaahay wuxuu ugu waxaan ka imaaday bibsiga ma bibsiga illa bibsiga ha waagaaga baali marka waxaan kaaga abaal kugu abaal gudiyo baali inaan anigu bilaash kaaga dhigo waxbarashada waxba ka qaadimaa dabatana waa soo daba galeen deni wali ugu leeyahay adeer xumahay ilaa arday jaamacadu yimaadeen aniga taas waxa marka farxad weyn ii noqotay inaan ka qayb qaato waxbarashada iyo yaani dhalinyarada suuqa taagtaagan hadii beed helayahay inay gacantooda maali karaan marka qof kaliya waxba kama qaado xum weydiino haddii ay bidan ka dhigaan aniga waxaa ii faa'iida waayo ambadda bilaash wax ku barto horta marka hore magaa dhinac kaago really ambadda lacag lagama qaadi jirin oo ummadda soomaali xoolaheeda baa beriga aanba wax ku bartay taas ayaan aniguna markaa aan goostay inaan haddii beed kaliya waxba aanan ka qaadin ardayda wixii itaalkayga ah waxna caawiyo walaa hay-ad walaa wasaarad waxbarashana completely ma jirto haba yaraatee marka iskuulka saasaas ku aasaasay waanu socdaa dhalinyarada slimka way joogtaa waa geli kartaa waa war diska anigaa dhisay workshopka qaybtani waa qaybtii elektriga ama laydhka waxaana jooga sidoo Ismaaciil hore inuugu sheegay macalin ajaaniba oo kenyatiya oo halkan ardayda ku tababara bal qaybaha kala duwan intaynaan macalinkii ardayda u tegin Ismaaciil baynoo sharxi doona soo dhow Ismaaciil waa qaybta sectionka layrka kulli aan ku bilaabay farsamada u ballaaran tahay laakiin qaybtan layrka aan si weyn ugu fududahay dadku si degdegna waxay ku baran karaan ayaan ku bilaabay marka iyada lafteeda ayaa marka muxuu ahaa qayba leh oo kala duwan jaranjarooyina timka qaybtan oo kale waa qaybta solarka ilmuhu ku baranayo solarka oo ilmuhu baranayo oo solarkii oo dhan ha marka intan waxay ka dhigan tahay machine dhan ama I'm sorry aan magaalo dhan oo marka solar startayo waa intaas soo fiday intan imi ku waxay la mid tahay oo hadhow noqon karta magaalo dhan iyo shaqadeedii ha halkan uu ka bilaabmaya wuxuu ka bilaabmaya batterygan iyo panelkaas uu ka bilaabmaya hadii bidan kale wuxuu dabatan tagay inverteriskan inventor intan isaga shidaya oo hadii imkiino suurto gasho so first of all we have the solar panel the work of the solar panel is to change the light energy to electrical energy. That electrical energy, then we take it to the charge controller. Charge controller is the one that connects everything. It's connected in the charge controller. Then thereafter, we are going to connect our batteries. The main function of the battery is to store charge that has been already converted from the light energy to electrical energy. Then thereafter, we have the power inverter. The power inverter is to connect the direct current into alternating currents. So that's actually what we have here. Then this one also is our consumer, a control unit, just for protection of the domestic appliances. Yes. Qaybtan ha qaybtan qaybti solarka marka solarkaas wuxuu shidi karaa cookerskeena oo shidi karaa oo imkal socketskii hagaweeyo kuwaas laga isticmaalo ha cookerada lagu isticmaalo ha biyo kulaynta lagu isticmaalo ha hadii bidankii leerka laga shidi lahaa kan waa panelkiisi maxaa ban controlkii marka la off and off switchki seerkisku yaalen kun waa gurigi oo dhan ama magaalada oo dhan kala duwan oo mid walba hawsheeday waxaana istaan ku energy-ga uu keliya only this battery battery go isaguna muhaasabaan panelkaas soo siiyay isna cadeeda ka soo qaaday marka ardaygu markuu intan barto waxa ka dhigantay magaalo dhan buu solar gelin karaya magaalo dhan buu solar markaa gelin karaya hadda aynu tagna qaybta kale ee leerka caadiga ah qaybtan qaybtii kale ee leerka caadiga ah
commercial say wal aya leedahda oo intan guriyaha iyo magaalooyinka waxa la cayn kaasa oo marka kan isaga leftiis waxa weeye waa control circuit ki baa ku jiray bahladisi kan isaga leftiis waxa weeye muxuu aha one office oo ci bahlad circuit breakers ki halkan waxyaalo boo magaalada isaga leftiis oo marka kan waxa weeye ki cookerki iyo wax lagu kariinayay waxa lagu walaaqayay fiisaladi wax lagu hadii beedan kale dabka ama battery charging waxa la cayn kaas oo dhan kan waxa weeye waa actually waxa weeye waa one office switch ki ama bahlada soo kale muxuu aha switchada blabiska mid isagoo halkan aad ka shidayso haday fuuqto kale kan aad sii shidayso hadhowta halkaas ka baqtiisa markaad meesha doonaysaa gaadhay kan halkaas ka baqtiisa kan isagu waxa weeye waa kan leeyahay baliska ma ogtay oo guriga dibadda laga garaacay dabka markaan ku jiray reeli jeeriski weeye kan aha laga garaacay kan isagu waxa weeye security lights ka ku leeyahay oo markaa waa sensors ay lafta moogtay maalintii waa baqtiisay in habeenku baxayaan qorraxda la baxayaan marka waxa soo dhambu ilmuhu baranaya hadii beedan kale yahay oo markaa aan u baahanaan in qof muxuu ahaa anjanabi dibadda laga keeno ama qof hadii beedan kale yahay muxuu ahaa de waxa sino qabanaya dibadda laga keeno xaruurteen hadeen oo barato qaybtani marka kan waa qaybtan waa qaybta commercial kale oo halka ku soo warso halka ka booqda waa commercial oo dhan waxay ganacsiga guriye iyo waxa soo dhal ayway qaybtan waa qaybta la yiraahdo industry ama heavy industries ga mushaashiraha may and warshadaha waaweyn oo kale ah imka kaas waxa weey waa matoorey kaas waa matoorki waa matoorki hadii beed kale isoo masoorkan waa consumer isagu energy buu cunaa energy ga markuu cunu ku shaqeynaya matoorkuna wuxuu ka bilaabmaa xataa bahasha dryer hair dryer ka loo lahlo tan walaaqada waa matoor laakiin xajmigoodu ba sii kale ilaa ay ka warshada barbarayaala mishiinada wax ridqa waa kaas oo kale appliance ku baa laakiin kala duwan sida loogu shaqeysanayo marka kuun heavy industries ka hadhu carto ka carto hadhu kuun baranayaan cilad saaristoodi ku shaqeyntoodi oo waxa soo dhameey baranayaan marka waa qayb dhameystiran oo marka wax allaale wixii farsamo ah helay la xiriira ee marka appliance lagu shaqeyn karo wax lagu qaban karo mechanical loo rogayo energy layer kaas oo dhan bay carruurtu hadda baranayaan oo marka ay hadii beed kale yahay ummadda uga faa'iideynaya waayo waxaa jira dad badan oo khubarada dibadda ka soo qaatay imka marka industry la sameeyay installationska warshadaha iyo mishiinada wax la dhigayo khubarada dibadda laga keenay laakiin tomorrow waxay noqon doonaan kuwa waxa soo dhan baahi tira dalka oo iyagu qabta hadii ilaahay ka dhigo ishaar raxmaan intaasan ku soo gabagabeyn doonaa marka waa saddexda qaybood qaybta solarka iyo qaybta kum ganacsiga iyo guriyaha wax la xiriira warshadaha iyo qaybta warshadaha Abdalle wuxuu kamid yahay ardayda halkan ku qaadanaya practicalka qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta gaar ahaan laydhka en halkan wuxuu ku sameynaya tusaale bal isma Abdalle ayuu weydiin doonaa shaqada saaka u taala ee uu sameynayo sida halkan ka muuqatana warqadan ayay shaqada uu saaka qabanaya ama sawirkan ayay shaqada uu saaka qabanaya ugu qoran tahay Abdalle ayayna bal soo dhaweeyeen Abdalle shaqada saaka ku taala maxay shaqada saaka ay taala waxa weeyaan hal laambad oo laga wada shiday laba switch oo hal laambad oo laba switch laga wada shidayo badankana waa taa loo isticmaalo qolka hurdada oo kale upstairska jaranjarooyinka oo kale oo halka hoos kale laga shidan yar ka sare laga baxtiinayo qolka furka soo gasho kale albaabka sidoo ka shidanayso sariirta degta aad ka baxtiisanayso shaqada saakay taala waxa weeyeen halka laambada labada switch laga maamulo ay bal adigoo shaqadii hada Ismaaciil xagga ka bilaabaysa bal tusaalahan dadka tus imiga kale waxa weeyeen kani waa panel ki guriga oo dhan maamulayay panelka saax ka imanaya switch ki laga maamulayay laydhka guriga oo dhan dabadeed waxa ka imaam wax ma ay ka imanaya laba xarig ba ka imanaya labada xarig mid wax weyn kiisi life ka aha midna kiisi neutral ka aha kiisa neutral ka ah toos bu laambada u tagaya maadaama imka kasho waxaan ka shaqeynaynaa tahay qol ama jaranjaro marka qolkii ama jaranjaradii waxa u baahantay in loo sameeyo laambad uu qofkii ka maamuli karay halka hoose in soo dego hadana halka hoose ka baxtiin maayo waa labadii switch laga baxtiinayo labadii laga baxtiinay lagana shidanayay wi kan oo kale imka jaranjarada halka suu kugu yaala wad ka soo shidanaysa jaranjar marka soo socoto si mid ugaad ku dhaafto jaranjarada halkii sare kala qabatay marka qabato halka sare si aan halka hoos dib ugu noqon hadana laydhkan aad u baxtiin bay ka caawinaysa kaniinu halkii sare kugu yaalo aad kana baxtiisato
كل كلنا مركز سواق الشوق كل كيوم جديد عندنا عدد الباب كل سكشي تو سرت هاي تيبس تو تي واحد ويا وقت كلينا عندنا سرت سواق عذاب سرت هيك تي دين أي كان بدن كل وقت سمياء أتكب اختي سنة مركز شغل ساكن نوت على واحد كل كا أما شرنا شرنا ده ساكن سمياء هل لامبد والله بس ويشله سعيد حكم دي أردك سواق الجبسة كم عدد هركيسة هل كان دوكسي فرصه مدى عن تاندلس نوتشوغا انو كبرته فرصه مو كشاكته كيبتن وغيبتي صولرك سيد بينوش رحايا كيبتن يوبل سيدا لوغا شاكيني سلو السلام عليكم لما السلام يا مدشن مانتا نوصا بغتين المركا وحنسكو دينا المجان كبرني المجان كبرني اندلس او المنا في عون كيل ملاكالي أنا قشان سنة جامعات هرقيسة دي إنه برتكار سحنا من هيلين لكن ما أنت وحلو أن كش قتي كراينو أم بقى وحكو قبسان كراينو أن كهن لي ماشان أن دينيس مال أدي تعبنا نو جلسة إن أدم سو ده ده علمي ده إنه برتك قيب كم ده ولو علمي بالعارن هاي دان مري لا بس هو قبسان أنا سو كوب كيرين هاد أنا دان قيب تسولر تكه الله إن سولر توك على كم بنا البنو يلا إن سولر تمرك الله جه الله يوحوي from the sunlight أي لصوت أي سوق على سائل تريك بي بتلي سار كان أي سولر ها سولر بنالك عدد عدد سوق بناه سوق بنايا عدد مر سوق بتو إن تشارج كنترول كسكينية تشارج كنترول كان وحلي هاي لح قد بولي هاي لح ذا قد أولي هاي لبق قد بيتري ذا لقعد عاد إنا يا لبق قد إن إنفرتر كا لبق قد نمحو هاي لامبة دي سي جام سنة سنة سولار تو وحوي وحيابة آدم مهمة إن لديكتو وايو وا الله راه دور نيوبل سورس ما دام وان وح وسخ وقول كل هنديجان كوحيابة إمك وحلا على عتنك سنة دم بس أصلا الميل السمي دنيا ما دام وإمك جلابل وامن يا يشيران هولا بدر عملا ذي لقى عبنا يو إن سولار تلو جد بقى يلا فيلا يا وإن كيف فيدي سنو سانلايت كا سالات شيء مركان دامين سيستم كايجي وإن كشقي سيني مركان كشقيسيني انت وان دمايسترني مركا كلي مسوكو بكرو قيبت بكوبين وا قيبت عاد صوت دبايسا تي او صوت دبايسا تشارج كنترولر كي او كنترول سان لايت كو خيي تشارج كنترولر مركو معموله بيتريدي او دبكا ستوريج نو اه اي كينيان لبا غود او بيتريدي مركا كبخان ان انفرتر كي انفرتر كي سانغنا شقو نو قبطا شقدي سنه waxay ahayd inu dabka DC ga maadaama solar to DC no soo saareso inu AC u bedelo marka inverter ki AC markuu bedelo wuxuu ku soo dhaadhacaya DB gan ku soo dhaadhacaya DB ga si breaker risk ba ku jira sidii saatan ka furno kala breaker ku jira breakerada markuu ku soo dhaadhaco ayeen switch ka ka qaadnay switch ka single switch ka xadigi toos u kaliya xadigi markuu toos u tago lambad ayaa la isticmaalaya lambadii baa in ku xidnay wata lambadii way noo shideysa lambadii way noo shideysa battery wax soo maraya batteryga inverterka ee muxuu ahaayay charge controlka dan lightki baa isticmaalayna waxa qaadanaysa dabki buu aad u shidmaya way hay bal qaybtan oo kale ayada qaybti qaybtan kale qaybtan kale waa sida installation ki housing ki way isii guriga loogu qaybinay dabka guriga dabka lagu qaybinayay kaleena ku halka system yar baan ka aragnaa laakiin system kanu ka balaaray waa qolal dhan baan tan u taagan yihiin qolal dhan oo ma garanaysa mid kastaaba switchkiisa iyo lambadiisa wata marka mechanic-ka hadlayno kala halkan dabki aan ka soo siino dabki supply ki nooga imanayay DB waxa nagu soo dhacaya double pole ka breaker ka double pole ka halkaas aan ka qaadanayna diagram kiisi oo ma garanaysa isna way waxaan doonayaa imisa sanad jaamacada Hargeysa mid kamid aad ishaqteen dhigaysi imisa sanad dhigaysi jaamacada Hargeysa 6 sano dhigineen 5 sano cilmiga ka baratay ma ku shaqadtay may wili wax practical jaamacadeeda kamid waxaan theoretical ahayn aqoonti basic horta waan ka dhismay oo de maanta imtixaan practical theory aan galo oo baqi maayo laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa ba farsamada gacantoon halkan ka bartay aan aad wax badan aan ka faa'iido way maalintan imanay lambad lambad ma geenin xaqiiqad maanta waa ma karjinta laga bad ka qabtay ina shaqo wallahi boqolkiiba 9 hay abdulrahman yare ardayda halkan asaguna
وحكبرنا سوق مدي هاي عبد الرحمن بقول حندونا يا قيبتنا وحيت بالضبط كوشر قيبت ما حاول قيبت مشين ده مثلنا كله سيدا إن لير كوك له مشين لير كوك كوش قيا سيدا كمشين كا التوين كوك له قميتي كوك له وحياباس كله غور كوك له هوا شدوه كله إن مثلنا كله حركة هانا كله أكو أدب كسيد مشين كا أدب كوسو قاد يكينيا كون وكميد أو أكو أدب كسوق بنيا تن يعني SPT أو يدونا وحوي تنبت بقى قصة قصة وكين سا ممكن تلونا كلا ده وحوي يو كلا وشيدوه كلا سيدا ها تم قريب تلقى معمولي قريب تلقى شيء دي لقى وقتني يدنا لقى معمولي قريب تلقى كلا وطن ممكن قريب تنا وحوي قريب تلونا لير كا كين سي أو إلى مشين كولن إلى كون كولن كلي وذا شيء وحبر شذا هيركت كير دين عتيري وحبر شذا فون فور فرسمدا غانتا ايمكم حدكو غانساتينا ان شاء الله كل يدينا ان كشقاتو اما كشقايستو كلي ان كبرتو كلي وحان برتو كلان كفاديستو كلي ان كشقايو باهي با دارك تسوقا كجيرتا ها متين ان كل واحد بدن ان ددك قارتا يعني غرينا نو كلا دايم كان كانو كلي لغا با تميلا بدن ان ان لو دغنو تقيبه بدن تي بريفتو نو عنو كلي سكول كان دولي سو كلي دو حياه بدن كلو نغا عاويو كلي مشينين ان كلي يو بلان ان ديمك كولو كلي waxay badan qaar meel kale lagu dhigano kala jiro oo kulayta anagu aqoon dhaana mitelena kale marka waa baahi suuqi ka jirta oo aan jaamacad iyo lagu qaadan dugsiisa yes ee kulayta mitelena imiga arag jaamacad argiso kala soo dhimiyo kala naga jooga wana dhigtan kala dowlad suuq qaadiso maanaaya kulay kuwaas kala meed dhigan jaamacad argiso soo baxeen deeta meed dhigan ta kulay anagu oo di school gan dulisti aan dhigano oo di school gan dulisti ugu faadiyeena kulay waa wax badan ma ka faa'iideen hawsham meshka maamul ku qabano shaqada horta waa saddexdaas maal shaqo saddex qaybood ah qaybta solarka oo ilmi baranayo solarka qodaxa qoraxda energy laga dhalinayo marka la tahay inuu isticmaaleyno oo marka guriyaha iyo meel walba lagu iftiiminayo suuqeediba iyo qaybtan kale oo commercial ka oo idu kan leerkan caadiga ah mise ay motorada ganacsiga ay motorada weyn soo saaraan oo isaga qoraxda laga dhalin iyo guriyaha si loogu isticmaalayo ama han noqoto beelalka han noqoto jeriska han noqoto ama security FATs oo qaybtaas oo leedahay commercial ama lighting and power circuits iyo qaybtan kale oo ah iyadoo muxuu aha qaybtan kale oo ah iyadoo muxuu aha motorska mehefi industryska waxa leedahay oo motorada oo wixii energy ka mechanical loo rogiyo loo rogiyo in ka faa'iideysanaysa warshadaha kale iyo iyo de waxa yari hata waxa yari biyaha waa muxuu aha cuntada lagu walaaqo mixeriska waxa soo dhimo motors marka kaasun baa weynaado hadhowtana wuxuu mishiino dhan baha marka waa saddexda qaybood isku jira marka imkana waxaan ku wareejin doonaa macallinka Samuel oo marka injineerka meesha jooga marka daily activity-ga ardayda kala duwan u timaada bal waxa uu siiyo so he can explain us now the different thank you so much my name is Samuel Nyadero our daily activities here actually we deal with the general electrical engineering involving electrical installation solar installation machine installation like for the machine that is what we use in our industries and in our plants like for example this what we have here this one is a simple direct online connection as you can see these ones are normally this one is a four pole this one is a three phase energy meter and this one is MCCB molded case circuit breaker this one is a contactor for the motor control and these ones are the motor control start and stop buttons the overload relays and the this one is a coil for the motor and that one is the auxiliary so this one is a simple circuit for direct online motor control among other things that we do here so after this one the learners are from this one they are going to learn forward and reverse for the motor that is the what we normally use in our lifts overhead cranes electric trolleys and everything then from there we are going to have we are going to go to the advanced level of star delta motor control so in star delta that is where we'll have big machines and we are going to have the big machines being controlled in star delta so that in the star delta actually it's just like a direct online that now the difference is that in the star delta the motor will always start running in the high speed unlike the DOL that is here how we manage is that we take all the students and we categorize them according to their what they need
we have like, for example, so we have some students like universities, what they have the theory knowledge, but what we give them here is the practical knowledge. We also have those that come here specifically that they want solar, they have everything, but they don't have the solar. We also have the other categories that they come here, that what they want is that machine work. And we also have here that they come just zero, they have no nothing, they are zero. You are going to start them as a baby who is just going to scroll and then later on start walking. Thank you so much. qaybtani waa qaybta farsamada gacanta ardaydan ku jirta ama hadda wax baranaysan waxa ahayd arday si gaar ah oo Ismaaciil halkan ugu tababaro balse waxa jira dugsiyada Andalus qaybta dugsiga sare iyo qaybta dugsiga dhexe labaduba ayaguna waxay leeyihiin qayb practical tusaale ahaan ardayda dugsiga sare halkan ay xiisad gaar ah oo practical ah oo electric ama light ku qaataan bal imi waxaanu si mari doonaa qaybta dugsiga sare iyo qaybta dugsiga dhexe hoose labadaba Ismaaciil bal qaybaha kal practical noo ciba iyana qaata ardayda hadda halkan arkiisay waxa weey ardayda dibadda naga yimi ama jaamacadda ba keyimi ama suuqa ba keyimi ardayda kale iskuul ka tirsani iyagu xis caadi bay qaataan marka ugu jira muxuu aha wax barashadooda marka imi waxaan mar karnaa qaybtan secondary hadda joogno ay qaybtan farsamada ku dhex taalo markaasayn bal weydiin doona ardayda halka sidee wax u bartaan iyo qaybta leerka sheekeyeen the same way you said admire for it to become a noun we can either add the suffix able to become admirable assalamu alaykum magayga wasfa farxaan xanahay form 3 hadda waxa ku jirnaa haysta englishta insha Allah haysta dabaha bixi rabnaa in electricity practical electricity ga hadda waxaan wadnaa laba sanadood aad baan ugu fiicanahay xagga electricity waxaan dhigtaa dugsiga sare Andalus sidoo kale waxay barbar socdaa barashada electricity ga iyo IT ga waana ku fiicanahay sidoo kale waan caawin karnaa xaafadeeda waana xidhan karnaa switch ka iyo xiyaaba la midka for instance here we have 4x minus 4y 3y plus 2x plus 8y the first thing that you do This is a simple algebraic expression. We collect the like terms. Which terms are here? Which terms can you see here? Which letters are here? Yes? X and Y. Bismillah, magacaygu waa Ahmed Mukhtar. iskuulkan dhigta waa Andalus Primary School. Waa aduu wuxuu leeyahay fasalad badan, fasalad aad badan. awlay lagu dhigto farsamada gacanta iyo waxyaabo kale oo sida computerka iyo waxaan dhigana maths social science english tarbiya arabi iyo wixii la mid ah kale iyo somali waxaan ka shaqeynayaa xisaabtan algebraatika waxaan fududeynayaa aan si fiican uga shaqeynayaa xisaabtan qaacidada wax loo isticmaalayo unlike ta kuwi unlike ta isku keenaya مرحبا بلاوي دونا إن شاء الله سؤال شنو أتا Up to here, is she correct? She has subtracted correctly 4x and then What is 10y plus 6y? 16. Yes. Very good. Clap for the teacher. Clap for the teacher. Jumladuhu hore ayaynu soo marnay inta nooc ay ahaayeen جملة مفيدة وجملة غير مفيدة. طبعا هورينو صامرني. Today we are going to look at the use of proper noun. Proper noun are used for specific names of people, places, and things. Proper noun are used for specific. We'll talk about specifics. Known to everybody. Known to everybody. For example, the names of the people.